halka waxa ku qaban doona gabay iyo halgan aan gabaygaas sida ku cadaan doonta gabay uu ku hadli doono waxa uu ku saabsan yahay qadiyada Itoobiya iyo hadal haynta badaha Soomaaliya aan seen wada ogsoonahay Itoobiya waa cadaw guuna oo umada Soomaaliyeed leedahay cid kasto aragti dheerna way ogtahay aan Itoobiya oo iyadu way taqaan cadawgeeda iyo cid ay sahayaan يعيد أي وحكة الحياة أنا يدوني لي كدولان لكن ما دينا الصوماليات ولي بردل يردو آد بيو موجي أرين تها إن أدان قبل كان تان قلنا هل قصة كشة كي يقول عضي مقالة هرجيس لحدي ذا حافظة هرجيس بيت كم ده نوتشوا أيام رئيس لي صوغ علي أي نماني توبيان هايستان مركا نبان الله علي أرامة ما أرام بات تبعه كل مسيح رشي إنتانو كي هذا الكي أوران mid markii aan waan xabash u fahmay ayaa kelmadan aad u qaribsay ugu yiri soo waliba arhaysan oo ila yaaban aniga ayuu nin Soomaali wuxuu nin Itoobiyaan oo Itoobiya jooga dhexdeeda maxaad weydiinaysaa oram iyo xabash wuxuu yahay ahbay ayaan arkaa u qaadan waayay aan aniga taa la yaaban ayaabu kii weynaa Abi Axmed ayaa habeen iyo dharaar kooda qaya oo ku celinaya badaan naga maqan waana arin dilooday hayo mid yar iyo mid weyn lagu wada socdo hadalka xoyaan badin gabay hadaan ku soo dhawaado gabay ugu xornaya halkan baa gabay leeyahay halabuurka maansada markay hibeeyta laabtaydu amaan hanayay dhacyihiin 17 hiladaydu meeshii jirtaan hawa baaraye aa wana hinaasa ay galay hor rigaran waa ahmarada halban oran yahay hadalka diin weeyay in badan baa dhib naga haybsan shariye haydare hujuumkayga waa taa in badan u himbiliyoteen hayeeshay waxa haybanaysan waydun helaysan markii gaalku hore kugu dhacay qodanka ciideeda ee uu hantidii aan lahaa hadiyad ku siiyay hal doorkii dadka iyo markuu hanad ku loogay herar iyo hawaas maalintu habashi hooskay hanqaltaag xeebaha dhulkan waa halku furan doodan halgaad iyo kulku horiyey suugaanta hawraarta waa kii ku yiri hadalkii weynaaye nimankii habeenima dhac iyo bawtur ku heshiyay qula xumada boobkii ragii dumay ragii humayay duulaanka hablahoodii waatii horwii heelo loo tumay hungalaba jibaar la baday laguna haasaawi adiguna habkaas aad wada inaan hinin shub hindisaha bilaal igala dana hadalka qaarkii horaa in abow lagu lumay halaba raacdays hawa beeni waa wixii axmaar hoos soo riday hindisaha hufiya beena waa lagu halaabaye nimankii hilba qeydhinka haatan ku cunsiyay ee aad hurdada uga tagteen looma hees tumay axmed gurey kolku kugu hubsaday hawsar dananaya waa taahanka abid wadeen hoos u dabiseena xeebahan habeen iyo dharaa lagu hadaaqayo ma hadda la dhigay soo majiintan iyo haabiilba adigoo hamuun qaba haddaad waaya ka hulleeshay waa heegan maantaan ragii xeebtan ka helay nin hedii wadana waa naqan habka loo galo halgankii darwiishkii markuu nacabka haylhaylay hoosahan waalid markuu xamarkii heensiyay hadla iyo shawu goor barqa haadka ku wareeye had cad baa la kala duufay oo hortumnaydeen ragannimada haatana maxaa horeba loo waayay nin hanjababa Soomaali baa lagu haleeyaa nin hanjababa Soomaali baa lagu haleeyay ma halmaansan tahay waa tii aan liida kaa helay hubka seetay waa tii hablu halabsanayeen habqankiinu waa kii ku tagay orodka hiiraane waa taa habaabteen sidii goosan weer helay durwaagii heshi aa ku dilay hugunka soo raacay hamuuntii qeyla wuxuu kor u hada qaba habar ama habar dugaaga yeyay ficil siifaanba waxay tala ka hoosta markuu ku hanqaraa aar adiguna habkaas aad u daynaa inii shub hubannigan axmaradu wado ee haybta kala sheegta hootan istaba luudaysay toodi hidin waayay kolon kuma raad beelaysan libinay hooyeene habar wacadki gaalkuna bariyahan ku hirgeli waa hafar kun habar wacadki gaalkuna bariyahan ku hirgeli waaye hafar kun ka daamataad soo hirgelinayso soomaalina hal baan odhayo way hanfaranayaan dalkeenni halaabay axmaar hadiyad loo siiyey iyo shacabkan haydaaradii hiifta ku caweeya ee heeshigood la dhacay lagu hormaalayo dadka iyagan haween iyo duq iyo hooyo iyo aabo ragan hubi iyo xoog naga sarreyn haanka kala gooyo ee xabashi sida hilib daryaal ugu haliilaayo nin walaalkii hoojiyey iyo darxumo way isu hadhayaane nin walaalkii hoojiyey iyo darxumo way isu hadhayaane mala waa hilmaanteen xurnimo waa ka hurdaane halabuurka maansadu markuu hadalba soo koobay hawraartii Cali sheegay baa ugu habboonayde nin hamraday haldoorkiisa waa lagu hamooda mahuraanka ciidana kolba lagu hujumaayey hanka duruqsan heeraabta sare heerka nacabkeena Soomaalida habaar waxa ku dhacay hoos soo riday hanaayaha walaalnimaba waa u hanqal taagtaane hanaayaha walaalnimo waa u hungurootaane nimankii hashiinii la tagay kuma hagaagtaane hoosada jigjigay intay herar ilmaynayso
انت وهرجيسي بالبله ورتلنا ايو اما اورم كهيلا حن لهي كودي كهيسا ايو هبلهن اللي بان انت الله حلين ايو ست حنا دديدي انت هاد كو جينا ايو مهوران كي دولود انت نعب كو هيغا ايو ولا ان يتوبيه هري النبات كو حساوين ولا ان هردد كو دبن هدفنا كو توزين ولا ان هانكا دمعسنت هي حول ير لوو غارين ولا ان هانكا دمعسنت هي حول ير لوو غارين ولا ان هيا يدبي هيغان لغا باقن ولا ان هلبها غير ان كهاتن لغا دوبين هجر دامن مويه والله ان حلبه كو لوغين والله ان ان هوكان رمين اي هيستا كلا جوجين حلبورك مانسدا والله ان غورنا كحفسامين قدك ان ان هويدو يي ان ان كو هانت مويانه والله ان ان حواسي تكري بولي كو هيسن